مدن مدحوينه عيدك هالك جوقه وان يرو كميده عيدك فرها بدنا اي كليدها شيخ بدر وناك درر وينه يقرا يا عول بكو جري قيب يرو كميده وي عيدك اسو تراهان دور كنها وأنا أقول لك أن أولا نبت... أن... باريكا بس أنا أكا هاتو أن بس أولا هاتي إذا ما دي نقول كاكا هو القدي لها وقيب يرو كم بدوي إما كان هو حيو ديارو يهدينا باريوكا عن حاجة صول أنت نصول بي تكسا ودانا ماذا حويني مدبضا أوشان بلوتك دو دو أيها هو قال لك السعودين gobolka sool waxay nagu soo duulay budland ya meela boono badbadro kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan dagaal badan baa ka dhacay dagaalada ka dhacay anagu waa xarag dagaalamaynay dadka waan u turaanay magaaladana waan u turaanay weer annagoo weerar nagu soo qaadan mooyaan weerno aan kumaanaan qaadin magaaladana waa tii aad amarkaaga hayd ha laga baxo waan ka baxnay haddana dagaalkii muu joogsan waayay ninkii baxaya buuraha jinka loo burburiyay waxaan la garanayn baa meesha ka socda madaxweynaha Puntland wuu cadaystay maalintii dhaweyd wuxuu yidhi weerar baan ku qaadayaa halka intii hore buu ku jiray gobol degmaan laga iman oo Puntland ah ma jirto oo si badan loo reebel bay maanta la lahaa arrimaha soo dhan kor looma kumanaan qaadayn dadka waan u turaanay magaaladana waan u turaanay waanan wax raga dagaalamanay oo qofkii la qabta ciidana waxa ma yeelayn dhaawici ciidda waa la xanaaneynayay dadku waa dadka iyagii mudan madaxweyne arrimihii way joogsan waayeen wakaa Puntland ay leedahay annaga dagaalamana haddaan markii hore xarraga dagaalamayna maanta xarraga dagaalamayna waa la isxiniya taabanaya oo runta la isku sheegaya nin walba waxay dhiisiisu u goysa ayuu leeyahay waxaan leenahay qolada reer Puntland labadeena seefood waa tii saawir noqota ayaan leenahay ninka waana la arki doonaa natiijada ka soo baxda laakiin madaxweyne wadanka waa lagu soo duulay waxna waa iska celinaynaa ilaahay hadduu idhaaho ciidamadana waa ciidamo u diyaara oo inay u dalkooga daafacaan ciidamada halkaa joogana khayr allah siiye way dadaaleen waa rag go-aan leh 15 sano ka badan bay halkaa joogeen axna may lahayn intaa wadankay daafacayeen haddana way daafici doonaan kuwana hadda way daafici doonaan mudane madaxweyne ciidanka hadda halkan jooga kolley dardaarankaagii waa tiin doontaa waanay bixi doonaa jiidahay uu kala bixi doonaan.